كوينسلاند waa gobolka labaad ee ugu weyn qaaradda Australia waana gobolka ugu quruxda badan meeshan sidan ugu quruxda badan dad baa dhistay dad wadaniya oo wadankoodi daacad u ah oo isfahmaya ayaa dhistay Soomaaliya xeebta ugu dheer iyo wadanka ugu quruxda badan adduunka weeye hadii isfahan uu jiro dadkuna ay wadan yihiin tan mid ka qurux badan baan u dhisan karnaa marka wadankii in la dejiyo oo nabad dhacdo oo dadku isfahmaan wadaninimaduna ee dadku ku fogaato maxay wadaninimadu waa shay qaali qofku haduu wadan yahay meel walba uu gaari karaa wax walba uu dhisan karaa marka wadaninimada wadan hela noqdo dhanka kale marka aad eegtana waa gobolka wax soo saarka xagga dalaga ee dalkan Australia guud ahaan waxaana la ii sheegay in halkan ay ku nool yihiin ku dhawaad 3,000 oo Soomaaliya baafo anigu waxaan imi Australia 1988 waxaa dhacay dagaalkii ahliga ahaa ee Soomaaliya taasuna waxay albaabada u furtay inay yimaadaan dad badan oo Soomaaliya oo qaxooti ah oo maanta tiradoodu ay gaarayso ilaa 35,000 oo qof marka lagu daro dadka dib uga soo haajiray waddanka New Zealand oo iyaga markii hore siiyay deganaansho waxaan ku faraxsanahay in markii ugu horreysay telefishin qaranka Soomaaliyeed ee Universal uu yimaado gobolkan Queensland magaalada Brisbane waxaa munaasabadan martino ah oo noo yimid wafdi culus oo ka yimid magaaladaasi Melbourne ee gobolkaasi Victoria oo uu hoggaaminayo His Excellency Consul General oo Soomaaliya u fadhiya waddanka Australia Yunis Yasin Haashi aniga waddankii waxa igu dambeysay dagaalkii markuu ka bilowday intii hadda 23 sano aan ka soo maqnaa sidaan ku sheegayna dalka Malaysia ayaan muddo badan joogay oo aan wax ku baranayay kadibna dalka Australia ayaan hadda soo tagay dibka Soomaaliya in badan baa laga hadlay laakiin arrinta loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed fahanto waxa weeye dibka Soomaaliya ka jira originkiisu dadka Soomaaliyeed ayuu ka yimid goobtan aan ku suganahay waxaa lagu magacaabo Gold Coast waa meel sidaas aan ugu fogeyn magaalada caasimadda Brisbane waxaan halkan aan kula kulmay qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed oo iyagu halkan jaamacado uga baxay waxay iga warramaysaa Leila oo iyadu ka mid ah dadkaasi dadka halkan ku nool iyo weliba siyaabaha kala duwan ay dalkan ugu nool yihiin Queensland waxaan imid 17 sano ka hor Queensland waa meel aad u qurux badan Queensland Soomaali aad u far badan baa joogta hadda way soo barteen ilama 3,000 baa ku nool Brisbane ilama 3,000 baa Brisbane ku nool magaalooyin kale oo Queensland ah oo Townsville ka mid tahayna waxoogaa Soomaaliya baa jooga meel kale Tuumba la dhahana waxoogaa yaro aad u badnayn marka Brisbane way magaaladu Soomaalida aad ugu badan yihiin marka ilama 3,000 qof baa jooga yar iyo weynba tan iyo markii uu soo gaaray Universal TV qaaradan Australia ayaa waxaanu ka bilownay socdaalkeena gobolka Victoria iyadoo aynu booqanay gobolka New South Wales oo caasimadiisu ay tahay magaalada Sydney maantana waxay noo suurta gashay inaan soo gaarno gobolka labaad ee ugu weyn qaaradan Australia ee Queensland isla markaana ah gobolka ugu quruxda badan Ryan Cumar Baafe wararka Universal Gold Coast Queensland dalka Australia